السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا روحات كسور دواتن ورارك أفضل لباتن كساع إرسالتي في قطب دا ورارك هنا أتكد داود دون تانو حاكم دا حلقة عيس لغو سميه قدوميه جامعة دا ومدة صوماليات قسارة سوجة دمشي دا وكد أشي دقال كد عيد ديان كبروجين يا قبل كالقدود مدوحيناها صوماليا أو حركة كجري لما وضو لامية أو لغات السيء مغالة دا مقدشة عاصمة دا صوماليا لا أمانك أو قعانتها كل دقي قادي سيدي راشن يولب الشدال ونشري أرورك الشباب يزول زارة حمسة أو قاسمياش قودة كالحلي دور شوينك دورة قبلية ده يولب تنفدرالك إذا مده بنت لان أو حولقل قوبتي سد حمنوت أو كتر سنة كوحدة الشباب وررك ديبا دارة صاحب بيال وحاكمد أرورك حسب الله أو قبيه تانكي إليه ده هي إسرائيل intaasi waa qodobada wararkeena oo waweyn u deer garoba wararka oo faahfaahsan hadii aan ku bilaabo xilka qaayis ayaa lagu sameeyay gudoomiyihii jaamacadda umada Soomaaliyeed ee dawladda federaalka ah ee Soomaaliya sida warkan ugu faahfaahinayso Xamdi Xasan Axmed madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka ka qaaday gudoomiyaha jaamacadda umada Dr. Xasan Cumar Mahadalle madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka qaadista kadib wuxuu si ku meel gaar ah gudoomiyaha jaamacadda umada u magacaabay Dr. Xasan Ismaan Gacal wasiirka waxbarashada oo ah gudoomiyaha gudiga sare ee jaamacadda umada Faarax Sheekh Abdulqaadir ayaa faraxa xafiisyada jaamacadda inay la shaqeeyaan si hayaha gudoomiyaha jaamacadda umada Dr. Gacal lama oo xilka qaadistii lagu sameeyay gudoomiyaha jaamacadda umada inay la irso baxsashadii madaxii kulliyadda arrimaha bulshada qaybta saxaafadda nageeya Cali Qaliif oo la sheegay inuu ku biiray Al-Shabaab gudoomiyaha jaamacadda umada ee xilka laga qaaday ayaa dhawaan cabasho ka keenay hanaanka maamul ee jaamacadda oo ay u muuqatay in hoggaanka jaamacadda uu isqabsi dhanka maamulka ah ka jiray hadalkan ayuu sheegay intii lagu guda jiray shirkii arrimaha waxbarashada ee Soomaaliya ee uu qabtay macadka cilmiga barista Soomaaliya ee Heritage dagaal geystay khasaaraha kala duwan ayaa ka dhacay deegaanka Burjeed ee gobolka Galgaduud dagaalka u dhaxay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka Macuusleeda oo dhinaca iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Burjeed ee gobolka Galgaduud dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii si la sheegay weerar qaraaxa ku bilowday oo barigii hore ee saaka ay ku soo qaadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab laba saldhig oo ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Macuusleeda ee deegaanka ay ku leeyihiin deegaankaasi dagaalku dhawaad 3 saacadood socday halkaas ka dhacay kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimashada dhaawac mas'uuliyiin ka tirsan maamulka galmada waxa ay sheegeen in dagaalka ay ka warhayeen isla markaana ay ka hortageen sidoo kale dagaalkii halkaas ka dhacay khasaare xoogan ay ku gaarsiyeen ururka Al-Shabaab Al-Shabaab dhankooda waxa ay goola ka shaqeeyeen dagaalkaas iyagoo sheegay in deegaanka la wareegeen soo kale lagaadiyo dagaal ay qabsadeen inkastoo aysan jirin warar madax banaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab wararka ugu dambeeyay ee soo gaaray waxay sheegeen in xaaladda deegaanka Burjeed ee gobolka Galgaduud isla markaana u dhow degmada Guracaal ee tahmid degan deegaankaas oo ku yaal inta u dhaxaysa Guracaal iyo Ceelbur waxaan hadda howlgal ka wada ciidamada dawladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ee loo yaqaan Macuusleeda laamaha ammaanka galmudugna waxa ay gacanta ku dhigeen gaadiid raashin iyo shidaal u siday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab Shukri Cabdi Cabdi ayaa dhameystiraysa ciidamada deegaanka Macuusleey oo garab ka helaya kuwa dawladda iyo ciidamada daraawishta galmudug ayaa gacanta ku dhigay 4 gaari oo nooc hoomiid ah oo siday raashin iyo shidaal iyo 4 darawal ee gawaaridaasi la socotay Abdullahi Cali Jaamac oo kamid ah taliyaasha ciidamada deegaanka ayaa ka warbixiyay howlgaladaasi ciidamada dawladda ay ku soo qabqabteen gawaaridaasi ka kooban 4 hoomiid wuxuu sidoo kale sheegay in ciidamadu ay gacanta ku hayaan xubin kamid ah Al-Shabaab oo isu soo dhiibay sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyay deegaanada ciidamadu ay ka soo qabteen gawaaridaasi waliba sida ay ugu suuragashay inay gacanta ku soo dhigaan waxaan soo qabanay gaadiid wada wixii la xarimay oo dawladdu ay xarimtay oo nimanka abdixisada go'si dhumaalaysay waxa uu wada iyo kuwa is soo dhiibay ayoo ka soo fakaday intaba ayaan soo qabanay intaasba gacantan ku haynaa waxaan markaan warka badi maayo waxaan uga digaynaa argagixisada ayada waa isgoobeynaa oo kaliiba meeshii aan ka aragno dilaano balana waxaan uga digaa ninkii gaari u rara iyo ninkii la jooga iyo ninkii la hadla intaba waxaan u gali doonaa midka is soo dhiibay iyo midka aan soo qabano
مناسب كيلا مرسيا سنة لمرسيا دونا هل قد دقنونا دو وددو يان لمرين بدر يان لو قادين يان لأك دقين سيدا عاو سوقة باناي اما عان هبين يمالي او قوبينانا وحي عان كو عرقنا او لسو دا اي كل من نغو دونا وحان كسوقة باناي مال او هاو دو oo wada doorsheexay ay marayeen oo ay kala leexdeen wadooyinkii lagu talagalay gaadiidka caadiga ah oo mar aagaan ka soo qabanay seega iyo xilabi iyo galxaga gare wadooyin dhexdeeda walba wadooyin dameer ayay ku dhumaayeen soo qabanay dhinaca kale tariyaha booliska degmada baxdo oo ciidamada deegaanka ay ku wareejiyeen gaadiidka ay gacanta ku soo dhigeen ayaa 4 darawal ee la socda ayaa ganacsatada uga digay inay garab siiyaan shabaab waxa uuna carabka ku adkeeyay in cid walba oo gurmad u fidisa ururka shabaab ee sharciiga horgeyn doonaan hawlgal qorsheysan oo aan u baxnay anagoo ah ciidamada iskaashan haya oo kuwa deegaanka daraawishta militaryga nabad sugida booliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada xaqdirirka dhamaantood iskaashadayaasha cadawga qawaarista liyaad ciidamadii iska kaashan jiray oo iskaashanaya ayaa waxay maqleen saakay formation adeegii laga xannimay dhinaca deegaanka qawaarista u socda gaadiid tiro badan oo gaaraya ilaa 4 gaari oo waxyaalihii la xannimay oo laga xannimay qawaarista sida alaabtaas oo u socota qawaarishtii markay baahdeen way gaajoodeen waxay sameeyeen inay dadkii shacabka ahaa isku soo lamaaniyaan deegaamadii ay yiraahdaan magacyo buga ay soo qaataan deegaamadii ay yiraahdaan Tuulahebel iyo Tuulahebel iyo Tuulahebel iyo Tuulahebel iyo Tuulahebel ayaa u socon yihiin baabuurta u socota baabuurtaas warbixinkeedan helnay ciidamada iskaashanayay oo geesiyaasha ahaa ayaa ku baxaysa ka hawlgalkaas ku baxnay ilaahay waa nagu guuleeyay gacantaan ku soo dhignay 4 gaari iyo darweelantii waday waxaan leenahay soo kuwa qatalmay oo gacanta ciidanka dawladdu ay ku dhigtay ciidanka xaqdirka ay gacanta ku dhigeen haa qatalmina mar dambe sida aan ula wareegnay kuwaan maantay oo aan gacanta ugu dhignay maxkamadana u geyn doono maxkamaduna insha Allah tacala aan rajayn doono inay u xukumi doonto ayaga iyo gaadiidkoodaba inay xukumi doonto ku xukumi doontana waxyaalaha sharciiga ah loogu talagalay ay ku xukumi doonto ayaan kuwa damaan ula wadaagi doonaa howlgalkaana ayaa imaanaya xilli ciidamada deegaanka ee ku sugan deegaanka Burjeed oo 40 km dhanka Gureceel kaga beegan degmada Ceelboor ee gobolka Galgaduud ay saakay ka hortageen weerar al-shabaab ku qaaday fariisimo ciidamadaasi ay ku lahaayeen deegaankaasi sidoo kalena ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxay laba jibaareen howlgalada iyo dagaalka ka dhanka al-shabaab ay ka wadaan deegaanada gobolka Galgaduud markaana Muqdisho madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo helinaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqan Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madali ayaa waxa ay xariga ka jareen laba wado oo muhiim ah oo ku yaala Muqdisho labadaas wado oo laami la saaray ayaa ku kala yaala ee wadada Maxamuud Carabi ee degmada Warta Nabad ee gobolka Banaadir iyo wado ku taala degmada Cabdi Axiis oo lagu magac daray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Allaah u naxariistay Cali Mahdi Maxamed mas'uuliyiin kale ayaa sidoo qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalka jeediyay munaasabada xariijarka wuxuu ugu baaqay shacabka Muqdisho inay markaasi ay sameeyaan isku tashi waxna isku darsadaan si maamulka gobolka Banaadir iyo guud ahaan dawladda federaalka Soomaaliya ee wax ugu darto wadooyinka lagu dhiso dadka Soomaaliyeed inay isku tiirsanaadaan oo ayagu ay wax qabsadaan oo xoogood iyo xoolooda maanta jidkan daarahan quruxda badan ee dhinacyaha ka jiro dhan macno u yeelay awal daara macna leh iyo guriye macna leh ma ahayn laakiin maanta macno iyo qurux iyo haybad ayay leeyihiin dadka wax haysta ee ganacsatada ah iyo dadka Alla wax siiyana sidoo kale in ay wax dhisaan oo dalka ay dhisaan inay sidaan u qurux badan tahay arkeen shalay sawirka meesha ku yaalo oo dhiiqada iyo biyaha iyo qashinka oo deganaa wadada dhexdeeda iyo maanta meesha aan dhex taaganahay labay kala yihiin isku mid ma aha waxaan rabnaa marka dadku inay sidaa inta uu arkaan ay maxaan ku daadaa bixiyaan xoolaha si loogu dhiso wax yar oo la dhiibo ayaa intaan isu tagaya hal qof kaligeed intaan dhis haddii la dhilaa inkastoo aan ogahay 10 ama 100 dhisi karta inta hadda wadada ilaagtahay dalku inay joogto hanti haysato haddana gacma isla wada jira wax lagu wadada hadda waa la wada leeyahay dadka reer Cabdi Axiis wax ku leh dadka magaalada Muqdisho degan oo dhamaa wax ku leh marka wuxuu in la wada leeyahay ayay sidaas macna guud ugu sameynayaan dhinaca kale gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ninkiisa hadlay waxa uu markaasi ku faanay
إن مدد هلك صرع وجرو مامل كيس قبل كمنادر ولسي كل واد أما إنك بدن كوي تمام وضوء كيا المجال العاصمة ده مدشة هذا الديار وياه يودوين كلي لسان مدد مدحوين وعنا صورة جلي هلك صرع جبني كوي تمام وضوء ولامعة وقاركو من جديد هذا بسبيين المرد وعم بلاونا يكو عن ضيع ترى أنت وما سكجران مركا لجرا عن ترلاقة مدير المدحوين وقف أحسن هاي إن أدقو جهات كي كوم مكان إن أتكنا شقي صوت ترى هذا محل وسكر بيجي محاو مد الله قبتي أما أنا ذو ذي محل وقفتي عن شرط اللي قاعد هذا محل وقفتي إن أدمر ربنا ويديسه تاسنا وكذا ما أدري مينا وركن كرنا هذه أشياء بقادر رئيس الوزراء الصومالي حمزة عبد البر يا وح وكل لقعتي يا زميز جود وزارة ها حكومة الفدرالية الصومالية kulan ka iyo waxa looga hadlay arimaha ku saabsan doorashooyinka si gaar ah doorashooyinka dowlad goboleedada iyo soo kale doorashooyinka federaalka ra'iisul wasaaraha xamse oo kulankaasi ka hadlana waxa uu yiri aanu baahanahay in the agreed electoral model oo lagu dhaqaaqi karo at least ama roadmap dadku inay gartaan xagee loo socdaa maxaa dhici doona maanta inay gartaan maaha bari inay gartaan maaha maanta waa inay garanayaan waxa waa 2025-26 maxaa dhacaya dalkan sidee la isu dooranayaa waa inay hadda og yihiin waa meesha ka dhaqaaqaan meeshaan u socodna ay garanayaan dowlad goboleed kasta doorashadeeda maxaa dhacaya goormay dhacaysaa say u dhacaysaa dadku inay garanayaan ku jawaabi karaan halka oo iyaga oo gaflatu saalixiin ku jira oo aan la dhihin cumrigii baa la dheereeyay ama laba sano lagu daray ama sanad baa lagu daray waa la dhaqaajin lahayd baashdeen marka dambe san dadku isku ayna niyadu ka dhimanay dadka kaasi wuxuu ahaa ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ciidamada Puntland ayaa howlgal waxay ku qabteen saddex xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib howlgal laga sameeyay deegaanka ka tirsan maamulkaasi Ilyas Daud Hassan ayaa faahfaahinaya wararka ka imaanaya gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidamada PSF ee Puntland howlgalo ka dhana Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Bari ciidamada PSF ee Puntland ayaa la sheegay in howlgaladu ay ka sameeyeen burulida gobolka Bari kadib howlgal muddo qaatay halkaas ay ka wadeen intii howlgalku uu socday ayaa ciidamada Puntland waxa gacanta ay ku soo dhigeen saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo ku jiray madaxiisahanka iyo sirdoonka u qabilsanaa xubnaha Al-Shabaab ee ku sugan burulida gobolka Bari ee Puntland sida lagu shaaciyay qoraal kooban oo ka soo baxay ciidamada PSF ee Puntland. PSF ee Puntland ayaa waxa howlgalada ay ka fuliyeen deegaanada kala ah iyo Curun, Ceelka Dhul, Cascaso, Qarka Xabley, Ceelka Dhiciro, Gaaca iyo Onqor. Dhammaan deegaanadaas howlgalada ay ka sameeyeen ciidamada PSF ee Puntland ayaa waxa ay ka tirsan yihiin gobolka Bari. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in muddo badan ay ku daba jireen xubnahaasi howlgalada lagu soo qabtay. Howlgalkan ayaa saraakiisha PSF ee Puntland waxa ay sheegeen in ay ku soo qabteen xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab isla markaana ah madaxiisahanka iyo wardoonka Al-Shabaab ugu qaabilsanaa burulida Cali Miskaad ee gobolka Bari. ciidamada PSF ee Puntland ayaa muddooyinkii dambe waxaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab iyo Daacish ka wadeen deegaano ka tirsan burulida gobolka Bari, waxaana saraakiisha ciidamada amniga ee PSF ee Puntland ay sidoo kale hadalka intaa ku dareen in howlgalkan uu socon doono tan iyo inta ay ka xaqiijinayaan amniga gobolka Bari iyo sidoo kale dhulka buuraleyda ah ee xilligan ay joogaan xubno ka kala tirsan Daacish iyo Al-Shabaab. Halka aad warkaasi ka daawanaysaanna waa Risaala TV baraha aan ku leenahay internetka. Markaana wararka dibadda, ururka Xisbullah ayaa gubay taangi ay leedahay Israa'iil oo hadda dagaal xoogan uu kala dhexeeyo. Hadal qoraal ah oo ka soo baxay kooxda muqaawamada Xisbullah Lubnaan ayay ku sheegeen inay maanta waxaa burburiyay taangi ee military Israa'iil lahaayeen oo noociisu ahaa markaafa taangi. Qoraalka ayaa lagu xusay in gantaalada lahago ee lidka taangiyada
لابك سين تانجيو او كوسونا هالدى ملتيري اسرائيل كل يهين ديانكا لهستو الرهيب هزب الله يا شيكتي ريسيتوس او دقيان تانجي اسلامكانا او هالس وغارت انكي صار لتانجيا دكا كالي اذا مدى اسرائيل وي هاكيجي ان تانجي لجوي وانا وركي لابد او هزب الله شاكتان مسوليد دوارك لوكا اسكت اسرائيل او كوسونا هدوك كوفر دالكا لبنان مرسي هو ريسو هدى لمياش هزب الله دوكاين بر كنترول او اذا مدى اسرائيل كل يهين ديانكا شطولة أو دو حدود كدلك لبنان حسب الله وحي المامين إن ورادة سيجاوب ويهين ورا إسرائيل جمعي لصورة في كدلين وري عزام عبد الله أو دشد دلك لبنان وش غير جري وكالة دوراركا رويتريس ضد بغن يعني سيدوك لكل انت ورادة كدعا حد كود حي لبنان يولبا لولكا لير فلسطين وركي أفر لو عتكسا عن الدعوة ديال إرسالة تيفي عوة وانا انتا